kulanti wacan oo wanaagsan qiyaaray meel baad joogtaan waxaad leenahay maalin wanaagsan barta naga daawanaysay youtube-ka waan xulka wararka hadii aad nagu cusubtay waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran qodobada barnaamijka aad kugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa uu war culus ka soo saaray kiiska ikraan tahliil faarax iyo khilaafka kala dhexeeyay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo mar kale waxa uu ku celiyey in aanu gorgortanka geli doonin in maxkamad la horgeeyo xubna uu ka mid yahay agaasimi hore hay-adda nisa fahad yaasin xajdar qaramada midoobay war culus ayay dhankeeda ka soo saartay dhacdada la xiriirta maqnaanshiyaha ikraan tahliil faarax iyada oo sidoo kale soo saartay war culus goorta la bilaabayo doorashada aqalka sare ee Soomaaliland waa la shaaciyey caqabadaha khilaafka ah ee taagan sababa u noqon karaan in doorashooyinku ay hakad galaan waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan cabdiqaasim salaad xasan madaxweynihii hore ee Soomaaliya fariin culus ayuu u diray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu soo jeediyey talooyin dhowr ah waxaan ii soo gudbin doonaa xoga arrinka la xiriira haddii ee buuraali ka hadon kiiska kan tahliil faarax baaristiisa halkee ayuu marayaa sidoo kale barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa haddii aad nagu cusubtahay mar kale waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe mowsaar barta aad naga daawanaysay nuxurka wararka muuqalkan saaxiibada la sii wadaa qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida like-tu waa muhiim ee helmaamin fura calaamada gambareelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan idinkugu soo gudbinno haddii aad naga daawanayso baraha facebook-ga waxaan kaa dalbanay inaad soo booqato barteena youtube-ka nuxurka wararka aynu ku bilownay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa ka hadlay kiiska ikraan tahliil faarax iyo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble oo shalay hadal ka jeediyey kulan golaha wadatashiga qaran iyo ku-xigeenka wakiilka guud ee qaramada midoobay ayaa ka hadlay kiiska ikraan tahliil faarax iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay ee u dhexeeya isaga iyo farmaajo ra'iisul wasaare roble ayaa beesha caalamka uga mahadceliyey sida ay ugu taageereen in baaritaan sax ah lagu sameeyo kiiskan ikraan tahliil roble ayaa kulankaasi ka sheegay inuu aad uga xun yahay xaaladda siyaasadeed ee maalmahan dalka ka jirtay kadib khilaafkii ka dhex qarxay isaga iyo farmaajo xilli dalka uu ku jira doorashooyin waxa uu ballan qaaday inuu dadaal ku bixin doono ka hortagga xiisad ka dhalatay khilaafka u dhexeeya xafiisyada ugu sarreeya dalka isla markaana uu xaaladaha taagan u maarayn doono si xilkasnimo iyo miyir leh waxaan ku howlanaa dhammaan in aan la tashiyo la sameeyo dadka ay quseyso in arrimaha lagu xaliyo wadahadal iyo wadaxaajood waafaqsan kala qaybsanaanta awoodaha dastuuriga ayuu ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo hadal jeediyey waxa uu sheegay roble in ahmiyaddiisa ugu muhiimsan ay tahay doorashooyinka dadka soomaaliyeedna uu xaqiijinayo in aanu marnaba ka weecan diirad saaridda doorashooyinka dalka taas oo roble uu dhowr jeer oo hore ku celceliyey waxaa iga go'an inaan sii wado dadaalkan waxaana ku kalsoonahay in iyada oo la kaashanaya madaxweynayaasha saaxiibada ee dowlad-goboleedka in aan gacan ka wada geysano dadaalka dhexdhexaadinta waxaan insha allah heli doonaa xal nabadeed oo ku aadan xaaladan sida aadka looga xumaaday ayuu sidoo kale yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble halkaas ka hadlayay roble ayaa waxa u muuqday shaqsi diyaar u ah in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo laga soo daadejiyo dabaqada sare uu saaran yahay ee khilaafaadkan si wada xaajood wax walba loogu dhameeyo ra'iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey in kiiska ikraan aan la siyaasadeyn ee keliya loo arko xaq uu leeyahay muwaadin soomaaliyeed oo ay tahay in isku aragti laga aado kiiska ikraan tahliil faarax ee aad maqashaan waxa uu noqday arrin qaran oo dadka soomaad oo dhan taabatay mowqifkayga mabda'iyan waxa uu yahay in kiiska ikraan uu helo baaritaan lagu kalsoon yahay oo madax bannaan iyo in dhammaan caqabadaha hortaagan cadaad helidda kiiskan ay meesha laga saaro si qoyskeeda ay u qancaan sida awgeed waxaan uga mahadcelinayaa qaramada midoobay xubnaha beesha caalamka mowqifka ay qaateen oo ah
in kiiska kan tahliil lagu sameeyo baaritaan rasmi ah ay yiraahdo wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble kaas oo muuqday mid madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ku weerayay oo ku eedeenayay in uu diidan yahay in baaritaan lagu sameeyo kiiskan ku xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay aamina maxamed oo shalay booqasho ku timid muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay kiiska kan tahliil faarax oo ah gabar lagu la'yahay gacanta hay'adda nisab aamina ayaa taageertay in kiiska gabadhaas la mariyo cadaaladda taasoo ah mowqif raacsan kan ra-iisul wasaaraha qoyska gabadha iyo inta badan shacabka soomaaliyeed sareynta sharciga iyo cadaad u heliddu waxay muhiim u tahay haweenka in laga ilaaliyo rabshadaha waana wax xaquuq ay u leeyihiin dhammaan haweenka ayay tiri ra-iisul wasaare roble ayaa waxa uu uga mahadceliyey qaramada midoobay taageerada mowqifkiisa iyo in qoyska kan tahliil ay helaan cadaalad qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa lagu yiri injineer maxamed xuseen roble ayaa sheegay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska kan tahliil faarax isagoo xusay inaysan habboonin arrimahan la siyaasadeeyo wadahadalladii farmaajo iyo roble ayaa burburay kadib markii farmaajo uu dalbaday in qoyska kan la siiyo diyo kiiskan halkaas lagu xiro halka roble uu sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kiiskan baarayso iyada looga dambeeyo saaxiibada beesha caalamka ee soomaaliya ayaa horey u sheegay inay ka walaacsan yihiin muranka ku gadaaman wicitaanka marwo tahliil waa kan tahliil faarax oo abuuray xiisad xoogan oo la xiriirta in ay maqan tahay waxaan sii wadaynaa xiriirka aan la yeelanayno madaxa Soomaaliyeed oo u badan si aan u boorino in degdeg loo xaliyo khilaafka oo ay ku jirto baaritaan lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waayitaanka kan tahliil iyo dhameystirka geeddi-socodka doorashada iyadoo aan dib u dhac kale dhicin ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay aamina oo ah ku xigeenka qaramada midoobay ee Soomaaliya waxaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ilaa iyo hadda uu meel cad iska istaagayo arrintan madaxweyne hore ee soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan ayaa sheegay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka codsaday in laga gudbo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta madaxweynaha waan la hadlay oo taleefan baan kula hadlay waxaana ka codsaday in la joojiyo khilaafka khilaaf looma baahno hadda sababtoo ah doorashada la rabaa in la galo iyadoo khilaaf jirinna in la galaa way adkaanaysaa rajadeeda ayuu yiri cabdiqaadir saad xasan oo waraysi sii yaray dhow shabeelle ayaa yiri waxaan rajaynayaa in khilaafku joogsado dadkuna doorasho xalaal ah ay galaan oo xaq ah mar wax laga weydiiyey sida khilaafku taagan yahay ma loogu gudbi karo waxa uu ku jawaabay waxaa loogu gudbi karaa in khilaafka la iska dayo sida sharciga ama dastuurku u qabana doorasho loo dariro cabdiqaasin ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inay kala safaan oo markaasi ayna la kala safaanin ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan ugu baaqayaa shacabka inay ciid aysan la safan oo markaasi ay ilaaliyaan qadiyadda qarannimo ee dalka ayuu yiri cabdiqaasin ayaa intaa ku daray sidaan horey ugu boorinay waxaan haddana mar kale ku boorinayaa ummadda soomaaliyeed in aan la kala taageerin xubnaha ishaya si khilaafaadku aan u sii xoogaysan ayuu yiri khilaafkan ka dhex awasan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hadda meel sare gaaray ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa kulan looga hadlayay qabashada doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi la yeeshay gudoomiyaha aqalka sare ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ee soomaaliland ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashada kuraashta soomaaliya ay ku dhici doonto fikir wada ogol ah war cidna lagu dulmi doonin waa ii farxad inaan maanta idinkala kulmo idinkoo gacmaha ishaysta waxaan diyaar u ahay goob kastoo ay ku heshiinayaan gudoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka in doorashada lagu qabto taas oo ah mid iyagu ay xaq u leeyihiin dhankiisa gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi ayaa uga mahadceliyay kaalintii uu ka qaatay xalinta khilaafaadka ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble taasoo in muddaha soo taagneed ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed ayaa yiri waxaan galabta isugu nimid in aan ku kala warqaadano dhaqaajinta doorashada soomaaliland waxaa noo qorshaysay in doorashada aqalka sare aan degdeg u gudagalno innagoo mid ah aniga iyo gudoomiye cabdi xaashi waxaan soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu yiri
maxaa guuleed ayaa sheegay in maalin sabtida ay soo socoto ay bilaaban doonaan doorashooyinka aqalka sare ee Soomaaliland isla markaana todobaadka soo socdo la dooran doono 11 kursi aqalka sare ee Soomaaliland ah talabadan ayaa u muuqata mid markaasii dardar gelinaysa doorashooyinka taas oo Rasaale Maxamed Xuseen Roble ay ka go'antahay daawadayaal barnaamijkan oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka waxaan jeclahay in aan taa ku soo afmeero hadii aad nagu cusub tahay waxaan ka dalbanayaa daawade in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran fadlan subscribe noo saar muuqaalkan saaxiibada u sii share gare nabadgelyo